بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا صاحب يال ومرك لي مقال الصب وصاحب كين إبراهيم البلوي أو إذن وذا مقال إنا بعد يهين مقال كان وحبضنا إسوي دي أصحابتا كهران جانا إبراهيم البلوي أو أن جعل هاي مركز تسوال إسوي ديان إنا نقول جوابه هاي اللي وما عامشة أن كفر صدو عالم كوران وحربا أبليكيشن كان ليه رهدو أدوبي وراش إنا إذن لو ذاقو أسيقو دمستيرن Application kan waa maxay Adobe Rush? Application kan waxa waaye application lagu dhigaray muqaalada oo la tartami kara Adobe Premiere Pro CC. Application kan meeqa device ay ku isticmaali kartaa? Application kan waxa lagu isticmaali karaa computer, iPad, iPhone, Android. Device kasta macnaheedu waa lagu isticmaali karaa. Application kan ma ahan free waa lacag. $49 ayaan u maleynayaa. لكن waxaan ku hayaa asigoo karaag ah oo la soo jibiyay ay waxaan ku soo dhigi doonaa fiidiyowgan hoostiisa qaybta description-ka ee YouTube-ka halkaas aad kala soo degaysaa marka aad la soo degto kadib waa soo galaysaa application-ka waa kan wuxuu ka rabaa inaad dhahdo sign in ama sign up haddii aad ciwaan leedahay sign in aad leedahay oo horey aad ugu lahayd laakiin haddii aad lahayn sign up aad leenahay aniga hadeer wax iimaana kuma milihi sign up aleyahay halkaas wuxuu ii rabaa email ay ugu rabaa first name iyo last name ugu rabaa iyo password inaad sameysato xilliga dhaashatay iyo inaad sameeyo buuxinta laga rabo warbixintaada marka waxaan rabaa hadeer aniga warbixintayda ma rabo inaad siiyo waxaan tagayaa google-ha waxaan soo sameysanayaa email been ah halkaas waxaan ku qorayaa temba mail adigana saas oo kale waa samaysan kartaa waa application sameynayo temba mail waa application ama waa website ku sameynayo email fake ah oo lagu talagalay inaad meelaha aad ku gasho oo aad u ogolayn xogtaada marka halkaana leenahay copy marka emailkaas ii soo baxo ayaan waxaan leeyahay copy waa ka laabanayaa marka halkan application-ka ayaan dul tagayaa kadib waan ku dhufanayaa sign up aan leeyahay halkan ayaan past ku leeyahay marka farta ku riixayaa past leeyahay first name magacaad koowaad waa maxay ibraahim aadam iyo last name-kay hay password maxaa laga rabaa password shuruud uu leeyahay tusaale markaan xaraf aan taabto shuruuddan ayaa laga rabaa password markaad samaysanaysid kow shuruudda koowaad laga rabaa waxaa waaye inaad ka koobnaado 8 good shuruudda labaad waxaa laga rabaa inuu ka koobnaado password-kaaga xaraf weyn iyo xaraf yar inuu ku jiro ayaa laga rabaa shuruudda saddexaad laga rabaa waxaa waaye inuu lambar uu ku jiro ama symbol ama calaamad sidoo kale waxaa laga rabaa inuu does not contain your name or email waa inuu ku jirin magacaada oo ama emailkaaga waa inuu ku jirin passwordka sidoo kale waa inuu is not commonly used waa inuu wax hor loo isticmaalay aanan ahayn sida 1, 2, 3, 4 iyo waxyaabaha fudeedka ah inuusan ahayn laga rabaa shuruud adagu leeyahay marka ugu horreysa horta shuruudda kuwa si aan u buuxiyo xarafka weyn iga dhig tusaale albalowi oo kale aan buubsinayaa haddii shuruud waxaa ii dhiman lambarada ayaa ii dhiman 999 aa iska dhahaa maxaa kale ii dhiman waa caadi inta kale dhan waa laysaxa marka haddeer leeyahay qaybta kale loo soo gudbayaa waa kaas labaa iska taabanaya January aan tira iska qor tira la gaaray al rabaa ay marka jeega cagaarka lay saaro wax dhan ayaan leeyahay create account ayaan ku dhufanayaa password-ka ma isafgareysanaynaa no thanks ale ma isafgareynaa password kadib waxaa leeyahay create new project aan blastana taabo kartaa waa midii ku fiican taabo aniga waxaan leeyahay create new project ayaan taabanayaa kadib projectida aad ku samayn karto waa kan video iyo sawir iswato video bes sawir iyo foldaro audio meelaha ka soo gelgeli lahayd aniga hadda waxaan rabaa video inaan idin tuso video ku dhufanayaa hal xabo video aan soo gelinayaa adkan iga reeb kana soo gelinayaa halkan fiiri sitinkan intaan cabir aa ka samayn kartaa sida tiktok waa kan youtube ama waa kan cabiradan midka rabto ayaad ka doorneysaa aniga hadda waxaan rabaa youtube youtube aa ku dhufanayaa kadib okay leeyahay ama adigu cabir taaban xitaa waa iska gali kartaa halkaanna magaca ayaad ku qoreysaa fiidiyogaaga magaciisa ayaad halkan ku qoreysaa tusaale faa taabanayaa kadib dhanaa leeyahay
kadibna kiryada leeyahay kakas waxa ay soo kacay applicationkii applicationkan wuxuu la mid yahay Adobe Premiere Pro CC fiiri Adobe Premiere intaanan wuu lahaa timeline badan uu leeyahay oo waxyaabo far badan ayaad is dul saari kartaa aniga haddeer ma rabo inuu applicationkan ku dhex dheeraado keliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga dhex samayn karo ayaan samaynayaa inta aan waxba aan edit gareenka aan galin ayaan waxaan rabaa inaan overviews aan ka bixiyo overviews waxa waaye waxyaabaha uu ka kooban yahay applicationkan applicationkan wuxuu ka kooban yahay kow qaybtan ugu horeyso oo timelinekiisu ah halkanna waa qaybta aad ku arki lahayd sequence-gaada ku abuuran qaybta ka arki lahayd waay qaybtaana waa marka aad cabirka meesha aad ka bedeli lahayd waay tusaale hadda 16 waay sida TikTok oo kale halkaas aad ka dhigi kartaa cabirka meesha ka bedeli lahayd waa halkan halkan title sala yiraahdaa waa meesha aad u soo darsan lahayd title-ada ama ciwaanada meesha u soo darsan lahayd waay halkan effect-iyo aad ka helaysaa sida transitions iyo motions halkan color yiraahdo waxaad ka bedeli kartaa video-gaaga midabkiisa ama qaybta qurxinta ayaa color yiraahdaa speed-ka waxa waay xawaaraha meesha aad ka bedeli lahayd haddii aad dheeraynayso iyo haddii aad gaabinaysid qaybtan audio la yiraahdo waxaad ka bedeli kartaa codkaaga aarida ugu raabi kartaa sidoo kale waa ku dheerayn kartaa waa ka gaabi kartaa halkan transition isku qoran tahayna waxaad ka bedeli kartaa inaad transition ugu soo darsato iyo opacity iyo rotate wax iyo crop waxyaa far badan ayaad halkan ka helaysaa sidoo kale qaybahan ayuu leeyahay haddii video kusoo darsanaysid halkaana ku dhufi kartaa oo baalkan labalaabaysid oo kale haddii tourist waakan haddii aad qaybta hoos inaad aragtid u baahantay halkaana ku dhufinaysaa waa kaas qayb intaasuu ka kooban yahay qaybtaas korana waxaa waaye qaybtii aad ka arki lahayd muuqaalka waaye markaad daaraysid halkaasaad daaraysaa dhexdaasaa ku dhufinaysaa markaad soo bilaabinaysid halkaasaa ku dhufinaysaa waakan waxaan rabnaa hadeer inaan kalarka aan bedelno halkaana ku dhufinaynaa kalarka qoran tahay qaybtan kore wuxuu leeyahay kalaro oo asiga uu wato midka rato aad ku dhufinaysaa sidaas ayaad ugu barbaroobinaysaa midkii kula qurxoonaado ayaad ku dhufinaysaa fiidiyowdii hore camal olle fiidiyowis waa ka dhigi kartaa waa kuwaas intaan dhan hadda qurxiyo lamaahan kana ka dhiganayaa sidoo kale halkan ku qoran tahay halkan waxaad ka dheerayn kartaa muuqaalkaaga fiiri dan yareeyo iftiinka muuqaalka waakaas exposition-ka waakan iftiinka zaid haddii aad ka dhigto fashil waaye inaad gaabisidna fashil waaye marka waxaa laga rabaa mid ku qurxoon inaad kasib contrasti waakan asna contrastiga waakan aad ayuu u qurxinayaa muuqaalka highlight inaad muuqaalkaaga fiiri highlightka inaad yareysaa shadowga mugdiga fiiri waakaas asna sidaas ayaan ka dhigayaa zaid lama rabo muuqaalkaaga midkii ku qurxoon midabkii ku qurxoon adaa taqaanid marka waakan intaanu midib ah hadda waakan kana igu la fiican trint waakan mid kastoo baroobay kartaa saturationka waakan haddaad ka badaysidna faruura aada u guduud noqonayaan saana marka dhig fade film waakan shaabing shucaaca gelina kaas ewereega dhig waakan kan cadaanka ayaa zaa-id ugu badanaa laakiin mugdiga dhig kanna waakan cadaan noqonaa qaybta dhexda aslan madow noqonaa markaa kaas sida camera oo kale taas iga dhig haddii aad kalaabinaysid resti aad taabinaysaa halkan halkan oo ku qoran tahay resti haddii aan taabto resti waxa dhan waa soo bilaabaya marka options kale ayaa halkan ka helaysaa marka preset inaad abuurato iyo waxyaabo far badan haddii inaad gudaha usii galmaro intaas waa ka laabanayaa marka muuqaalkay waa sii wadanayaa effectivity-diisa ayaan kusoo darsanayaa audio speed transitions waa kala jari karaa muuqaalka sidoo kale marka halkan imaado fiiri muuqaalka waakan aad ayaa u qurxina hadeer waxaan kusoo darsanaynaa marka titles aan kusoo darsanaynaa titalo far badan ayuu leeyahay adobe rush waakan titalada
intaanoo title ayuu leeyahay. Laakiinse haddii title intaan ka badan aad u baahan tahay, halkaan ku dhufanaysaa ku qoran tahay more. Waxaa waaye 34 page waaye. Hadda waxaan joognaa page-kii kowaad joognaa. Halkaan ku dhufanaysaa si aad u socoto oo kuwan intaan title ayuu leeyahay. Title bisha tamaan fiiri wuxuu leeyahay isheg marka muuqaalku dhammaanayo. Kan oo kale wuxuu leeyahay muuqaal marka dhammaanayo loogu talagalay. Title is lower third uu leeyahay. Sidoo kale waxyaabo qoraal aad ku soo darsan karto uu leeyahay. Waa kan kii kula qurxoonaado ayaad ku soo darsanaysaa marka. Tusaale ahaan kan aan rabaa inaan u darsado korkiisa ku dhufanayaa. Keliya wax yar ayuu wareeganayaa, kadibna waa ii soo galayaa. Waa kan asigoo dhan waxaan ku wareejiyay hadeer border. Halkaan markaa geeyay fiiri border laan waay. Laakiinse halkaan markaan ku dhufto border ayaa ii soo galaya. Halkaas qoraalka ana waxaan ku dhufanayaa korkiisa, aan double click ku siinayaa si aan u bedelo. Markaas waxaan qorayaa magaca aad u baahan tahay. Tusaale Ibrahim Albalawi halkaan qorayaa, kana saas oo kale double click aan korkiis ku siinayaa. Ama waa tabtiri karaa xitaa midka rabtid ayaa samayn kartaa. Kadib magaca halkaan qorayaa. Albalawi oo kale ayaan halkaas ku qorayaa. Halkaas. Nadiif. Sidoo kale waxyaabo far badan ayaad ka helaysaa halkan inaad sii barbaarato. Aad ayay qurux badan tahay. Akwaan subscribe hadda uu leeyahay. Sidoo kale logooyinka video filmada oo kale. Akwaan waxyaabo far badan ayaad ka helaysaa. Kan igu soo daro kale qoraalahana tuu leeyahay si aad u fahanto. Waa kan waan bedelay kii hore, ogowse haddeerkii aan ku soo darsanayo borderkii yaa bedelay, aniga bedelina yaa bedelay, adaa bedeshay sababtoo adigoo kan ku dooran ayaa mid kale soo dooratay. Laakiin markaa banaan meel banaan aan geeyo oo ku soo darsan karaa markaas halkan ayuu soo galayaa fiiri midka aan rabo. Sidoo kale kan ama laigu dar hadda waa kaas. Kan oo kale asna waa kan halkaas ayaan keenay. Laakiinse anigoo kan hadda jaalle ii saaran, haddii mid kale aan ku dhufto asiga ayaa ku bedelmaa. Laakiin haddii meel banaan aan ku dhufto farta waa kan nadiif waay. Markaas waan ka laabanayaa titleska. Sidoo kale effects waxaad ugu samayn kartaa effectiyo sida transitions mosh marka. Laakiin muuqaalka hadda ma kala jarno ama video kale ma ahan. Laakiin markaas ayaa shaqeynaysaa motions iyo waa ku soo darsan kartaa. Sidoo kale speedka xawaaraha muuqaalka hadda halkaana ka dheeri kartaa speedka fiiri. Haddii aan saan u yareeyo muuqaalka aad ayuu u yaraanayaa, haddii aan saan dhahana muuqaalku waa dheeranayaa. Marka waxaa halkaana ku dhufanayaa halkan 100 iga dhig, sida normalka waa 100. Durationka xilliga uu soconayo halkaan ku soconaysaa fiiri. Waa kaas. Sidoo kale audio codkaaga halkaan ka dheeray kartaa. Hadda waa kan 100% ka dhigay. Marka kalena waa gaabiyey 30 fiiri farqi u dhexeeyo. Hadda waa kan waa dheeranayaa fiiri. Codka zaa'id ayaa u dheeranaya marka. Halkaasna qoraalkaana korkiisan ku dhufanayaa waa tatari karaa. Magaca rabo ayaan ku qoran karaa halkaas. Tartar halkaana subscribe oo kale yuu qor intaas Spotify. Sidoo kale transition meeshaan qoran tahay wax badan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale rotate halka muuqaalka laga rogrogayo waa kan muuqaalka sidaas ayaa u rogrogi kartaa. Madax madaxa jiif jiif midka aad u baahan tahay halkaasa ka helaysaa. Obesity-ga oo kale muuqaalkaaga obesity-giisa sida u soo muuqanayo. Sidoo kale scale waad geli kartaa, waa kan aad u soo dhaweyn kartaa waana fogey kartaa. Scale oo la yaqaana waxyaabaha uu caan ku yahay Adobe Premiere ayuu ka mid yahay. Crop
وانا واجر كرتا كروكس وجر كرتا فيري ايوراك دي كرتا قيبتا سكور ام ليجر كروب توب كوريجر كروب باتن هوس ليجر واكاس انت سم ليجر كروب ليفتي بيدح سوجر دسكديك كروب رايت ميديك سوجر اكبدنين انت سوكله ايج فيذر ايج اصلا ليكي سي وكان وجدت كالك سوزون وغناي وكان جي سهلا مجدس سوغلا فيذا اساسوي فيت اوكالي مغالكا ان فيت كاركتر فيل اول كديك هاد لكن مدح مايو لكن هادي ان ريسيت ان تابتو هاد ان سيدودا ايا ايغو لابنايا سوكال هالكان وماشي اتكا جرجر لهاد مغالكا هالكان اجينيا مغاسك كروفنايا وكان مغالكا سوس او جرجري هادو كان مغالكا وكال غادي كرا وسوكال هرمرين كرا وجيدي كرا سدا ربو ان كسمي كرا سوكال هالكان مغالكا انا متكال كوبي ان كسمي كرا انتاس اياد سلايا هيكو ومهم سن مغالكا وغوسي مركا ادبحينيسو شارة كروفنايا كدب وكان quality setting ayaa halkan export ka leedahay quality aad bedelis halkan ugu dhufanaysa automatic waa kan 480 pixel 1800 pixel 720 waxa uu fiican waa kan 480 pixel oo fiican kidibna export ayaa ku dhufanaysa exportinka ayuu ku dhameynayaa kidibna muuqaalkaaga postka waxaan ku galayaa gallery huma sunay daawashada daawada muqaalkan fadlan labadaga sabtada hadii aad kama dhahna sabta ku xiran jaalka ibraahim albalawi fadlan noo soo biir hadaad muqaalkan ka heshay like sar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh